waxaan xaggan maanta ka sheegayaa aan ugu baaqayaa reer Jabuuti qoomiyadda reer Jabuuti khaasatan meeshay doonaan baha joogaan maxaan ku raadayay Somaliland waxaan ugu baaqayaa inaan xusi doono bisha 27-keega sanad guurihii calankeena jamhuuriyadda Jabuuti markii aan ka xorownay guumaystii aan ka xorownay waxaan ugu baaqayaa inay tahay maanta 40 jirkii aan xusi doono oo si weyn looga soo qayb galayo waxaan niga codsanayaa jaaliyadda reer Jabuuti dhammaantoodba inay ka soo qayb galaan waxaan ku qaban doonaa hameenka isniinta hameenka salaasa maalinta isniinta hameennimadeeda ay salaasa soo galayso ayaan ku qaban doonaa Green Plus waxaan ka codsanayaa meeshay doonaan baa joogaan reer Jabuuti qoomiyadda reer Jabuuti dadka ka soo jeeda inay ka soo qayb galaan ay si qurux badan uga soo qayb galaan waayo waa sanad guuraheenii waa sanad guuri waa markii aan ka xorownay nacabkiina guumaysanay waxaan kale oo xaggani aan ka hambalyeeyaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Maxamuud Shiraanyo ayaan leeyahay iyo shicibweynaha maxaan ku raadayay Soomaaliland ciid wanaagsan rabadaan wanaagsan iyo inikuna ciid wanaagsan 26 Juun ambassador haddaan su'aal ku weydiiyo ka baxsan arrintan aad ka hadlaysay deegaanka Saylac oo xadla leh Jabuuti diyaaradaha maalin dhaweyd duqeymo ka geystay waxa la lahaa diyaaradaha Jabuuti baa lahayd raali gelin bay ka soo bixisay arrintaasi ma markii ugu horeysay barasaabku